waxyaabo badan oo wax jira aan ku qornay luqadeena af Soomaaliga wax jira waxyaabo badan oo aynaan ku heli karin luqadeena af Soomaaliga koo waxa la helaya wax luqadeena af Soomaaliga ku qoran oo maanta qofkiina dalka jooga ee luqada af Soomaaliga ku hadla wuxuu helaya aqoon af Soomaali ku qoran oo uu qoray qof dalal kale tusaale ahaan Mareykan jooga ama Ingiriis jooga oo isugu luqadiisa ku qoray aqoonta qofka isugu gudbinay oo afkiisa ku gudbiyay ayuu qofkani si fudud ku helaya aan qoraalka iyo tarjumaadu waa laba xirfadood oo isbarbaryaala qoraalku waxa weeyaan madxanaay qofku inuu shay yaanihi uu sameeyo labada shay marka uu noqon kara qofkan isagoo soo xiganayo ila kala duwan wixii ka soo xiganaya inuu sheego qoro iyo qofkan isagu hal abuuro isagoo isku dayay madxanaay wax cusub inuu sameeyo ha marka waa laba xirfadood oo isa saameeya oo qofka qoraalka sameeya turjumaan noqon kara ama noqon karo qofka turjumaankiina sidaas leeg haduu dadaal galiyo qoraa uu noqon kara ama noqon karo بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنا تهابون جودهان يد الهندا وضياشة وحنكو سلام الناس سلام السلام كاي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمين ونعكسن وح وميت كلو كم إذا برنامج كيني تحناها إقلين يلا كلنا كقراجة أو سي بي تي في هذا هنو كله أتسي تحنا أتضبع الله وقبرتين برنامج كيني وح بدو كي من يا بحر غدني مجال ذا بورما يهوي جا قنتي سومالي لان and barnaamijkani ambaba halqadani waxaanu si gaar ah ugu eegi doonaa ahmiyadda turjumaannimada iyo waxa ku hoos duugan waxaanu ognahay dhiganayaasha Soomaaliga ku qoran inay isugu jiraan kuwa alifada oo la qoray iyo sidoo kale kuwa turjumaada oo meelo kale yaa faf kale laga soo naqlay waxa barnaamijka iga la qayb qaadanaya oo inta uu barnaamijku socdo ila gorfeynaya doorna ku yeelanaya Cabdirsaaq Rashiid oo ku magac dheer Cabdirsaaq Sandheere ugu horeyn ku soo dhawow Cabdirsaaq CBA TV iyo barnaamijka qalin la kulanka qoraaga بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين dhamaanti wad mahadsantihiin CBA iyo walaal Khadir waana ku dhawahay barnaamijka TV ga waa tahay Cabdirsaaq waxaan barnaamijkani si guud sidaana furitaanka ku sheegay aan weegi doonaa turjumaannimada iyo waxyaabaha ku xiran si gaar ah buugaag aad turjuntay oo laba aynu ka soo qaadan doono een buuga siirada ah ee milicsiga sooyaalkii suubanaha ba saxaabta ilaahdo iyo sidoo kale dhabada dhibaatada oo isna een dhacdo qarnigii hore dabayaqadiisii dhacday la xiriira een intaynaan u gelin buugaagta iyo kuwa adiga hooseeya bal guud ahaan ahmiyad nooc ma abay turjumaannimadu leedahay bismillaahir rahmaanir rahiim horta turjumaadu waxay ka mid tahay waxyaabaha aqoonta la isku gudbiyo luqadaha iyo taariikhda iyo ilbaxnimooyinku ay isku gudbiyaan markaynu macna ahaan turjumaad eegno waxa weeyaan waa macne ama dhaqan ama shay laga soo kaxaynayo af lana keydayo af kale marka inta ugu badan waxa la isku turjumaa waa luqad weyn tusaale ahaan English iyo Soomaali baa la isku turjumaa waxa dhiganta marka aqoontii ku qornayd Ingiriiska ayaa laga soo qaadayaa waxa la geynayaa oo laga dhigayaa aqoon ku qoran af Soomaali marka waxa weeyaan waa aqoon iyo dhaqan iyo shay af lagu gudbinayo oo meel ka imanaysa meel la geynayo meesha wax laga soo turjumay waxa inta badan la yiraahdo source language ama source meesha kale ee loo turjumayo ama shayga aqoonta iyo dhaqanka iyo saqafada iyo shayda isku jira la geynayna
waxa la target language ee marka markay neegno een macnaheeda faa'iido badan bay marka u leedahay dadkii laga soo turjumay iyo dadkii loo turjeeyay ee hadaynu qodobka waad eegno bal dadka loo turjumay ee tusaale ahaan Soomaalideena waa inuu soo turjumano wax ku qoran English ama wax ku qoran Carabi ama wax ku qoran luqad kale muhiimada ay leedahay muhiimada ay leedahay waxa weeyaan waxyaabo badan oo wax jira aan ku qornay luqadeena af Soomaaliga wax jira waxyaabo badan oo aynaan ku heli karin luqadeena af Soomaaliga koo waxa la helayaa wax luqadi af Soomaaliga ku qoran oo maanta qofkiina dalka jooga ee luqada af Soomaaliga ku hadla wuxuu helayaa aqoon af Soomaali ku qoran oo uu qoray qof dalal kale tusaale ahaan Mareykan jooga ama Ingiriis jooga oo isugu luqadiisa ku qoray aqoonta qofka isugu gudbinayay oo afkiisa ku gudbiyay ayuu qofkani si fudud ku helaya qodobka koowaad laba waxa lagu kala faa'iideystay ay muhiimad leedahay dhaqanada tusaale ahaan waxa jira dhaqano badan oo caalamka isjaabaha Soomaali dhaqan gaar ah leedahay Carabtu dhaqan kale oo Soomaalida u dhowbay leedahay nimanka kale ee Ingiriisku waxay leeyihiin dhaqano kala duwan yani dhaqanada kala duwan isa saameyntooda iyo isku keenidooda oo xiba laga baxo qodobka kale wax la yiraahdo wax weeyaan waa shay ay ku gudubto ilbaxnimadu hadin soo qaadano waxyaaba ugu waaweyn ee ay turjumaadu qaybta ka tahay waxa kamida waqtigii warshadaha waqtigii beeraha waqtigii kale ee yidna aqoonta yani wax weeyaan marka ilbaxnimooyinka kala duwan ee caalamku soo maro ama wax enlightenment iska noo yaqaano waxyaaba ay ku gudaan way ama qaybta weyn ka qaata tusaale kooban waqtigii islaamku u diinta yimiday waxyaabihii ugu waaweynay ee madxanaay ee ku gudbo waxa kamida waa la turjumay tusaale ahaan wax loo turjumay afkii Greek ee wadamada iskaaliin ee luqadii kala duwanaay caalamku ku hadlay oo asxaabtii Nabiga Muhammad (NNKH) (SAW) salaamay kala duwanaa mid kasta wuxuu ka soo jeeday qoomiyad gaar ama dal gaar meel gaar u ka yimid markii diintii la turjumay diintii wax keentay markaa inay fido waxyaabaha markay ku gudbi karto wax weyn diimuhuna ay ku gudbaan ee tusaale ahaan diinta islaamka oo kale waxa qaybta weyn ka qaatay ee oran karno markii Nabiga Cali (SAW) geeriyooday kadib iyo intii uu noolaa iyo intii asxaabtii kale ay jireenba ee turjumaadihii la sameeyay iyo wax soo saarkii la sameeyay qayb weyn buu ka qaatay marka turjumaadu waa qayb ama laan weyn oo aqoonta kamida aqoonta caalamka jirta iyo jiritaanka ummaduna kama maarsamo faa'iidooyin badanna bulshada iyo cid kasta oo mataqaanayay yaanihii luqad le faa'iido u leedahay tusaale ahaan inaga Soomaali ahaan faa'iido gaar ah noo leedahay Ingiriiska faa'iido gaar ah u leedahay Carabta faa'iido gaar ah u leedahay si guudna faa'iido wax jirta caam ah ama common oo laga wada simiyay oo dadkaas oo dhan mataqaanay ay wada leedahay marka faa'iidada koowaad lama ku soo kuma soo koobi karno laakiin waa aqoon dhan oo mataqaanay caalamka baximsa ku dirto waa tahay inta markay turjumaanimada ka imaadno iyo ahmiyadda ay leedahay sidoo kale waxa jira in alifaadi aanba qoraalkii ayaduna ay jirto bal farqi nooc maaba u dhaxeeya in wax loo qoro iyo in wax la turjumo qoraalka iyo turjumaadu waa laba xirfadood oo isbarbaryaala qoraalku waxa weeyaan madxanaay qofku inuu shay yaanihii uu sameeyo labada shay marka uu noqon kara qofkan isagoo soo xiganayo ila kala duwan wixii ka soo xiganaya inuu shayga qoro iyo qofkan isagu hal abuuro isagoo isku dayay madxanaay wax cusub inuu sameeyo marka waa laba xirfadood oo isa sameeya oo qofka qoraalka sameeya turjumaa uu noqon karaa ama noqon karo qofka turjubaankiina sidaas leeg haduu dadaal galiyo qoraa uu noqon karaa ama noqon karo marka waxa ku kala duwan waxa weeyaan inaga Soomaali ahaan markii neegno in yaro kooban baynu ka naqaanayo buugteena inta badan la qoro qof wadu ila buug baan qoraya maanta de qof waxii ma aha oo sheegayna kuma soo dagayo qofku tixraac buu sameynayaa mowduucan uu doonayo inuu wax ka qoro waxyaabihii hore looga qoray iyo wax laga yidhi buraasaaya waxaa laga yidhi iyo waxa markuu ogaado isaga sida ay la tahay iyo sida uu arko iyo waxa ay ku saleynayaan tusaale ahaan 3-4 sano dambeystay baan qoraal ku dhex jiray buugta uu qofku qoray madxanaaya uu sameeyo waxay inaga u badan yihiin jacayl ama sheeko faneed ama waayo de kuwa qof khiyaal buu ku samayn karaayo maanta dan miis fadhiisto oo aan kombiyuutarna qaatoon wax laga yaabaa inaan 3-4-20 bii samayn ka badan aan ku qori karo marka ka Soomaali ahaan qoraal markaynu nahno waxayna soo gaadhay oo aad inoo saameeyay oo aynu aad u aragnaa waxyaabaha la xidhiidha sheekooyinka faneeda oo aynu oran hebel buug buu qoray
marka wali waxay naga dhiman qofkii inuu anu sanadkii 2018 ayaa waxaan qoray buug la raadada heelan kalan buugaas wax ka sheegay gabadh indhiya dhagaab lahayd tusaale waxaan ka wadaa marka dadku waxay weydiiyaan oo buuga markasta ay ugu raadaan buuga ma turjintay illa abtuna dad kama dhaadhacsiye buuga waan qoray waxay oranayaan war buugii ma niyad dadka ka hadii sidee ugu qortay waxa weeye marka qofku soo ras kala duwan oo buug kala duwan ka soo qaatay ayuu isku eegi kara isna aragtidiisu ku darsan kara marka marka qoraalku waa kaalin weyn buu kaga jiraa ma taqaanaayay wax soo saarka aqooneed ma taqaanaayay ee kale ee turjumaadiina way naga nidi faa'iido weyn bay marka u leedahay marka waa laba xirfadood oo muhiim ah oo aqoonta iyo ilbaxnimooyinka iyo luqadaha faa'iido weyn u leh labaduba waa tahay inta marka laga yimaado aad baad ugu mahadsan tahay in turjumaannimadii aad ahmiyadeeda ka sheekaysay culaysyo noocmaa bay ku gadaameen in qofku intu wax soo turjumo oo ugu bulshadiisii ugu keeno luuqaddii ay ku hadlayeen in luuqaddooda hooyo ahayd culays noocmaa baa uu kala kulmi karaa qofka qoraag ahi amba turjumaag ahi inuu wax ku qoran ambaba cilmi ku qoran af kale uu afkii bulshadiisa u ahayd afka hooyo ugu soo noqlo muxuu culays kala kulmi karaa qof markuu wax turjumaya turjumaadu samaynayo caqabad kulli lama waayo caqabad way imaanaysaa shay kasta oo la sameynayna sida naturka caadiga caqabad ama shay mataqaanay ku gadaamin ayuu leeyahay caqabadaha aynu socon karno qofka turjumaaga ama qofka luuqad wax ka turjumaya luuqad kala geynaya saameyn bay ku leeyihiin ama caqabad bay ku noqon karaa shaqsiyan anagu waxaan u arkay inay yihiin intii aan arkayna la kulmay qof markuu doonayo luuqad inuu wax ka soo turjumo luuqad kale lagu turjumo qodob kuwaada muhiimkii waxa weeyaan horta inuu ogaado labadan dhaqan ee uu kala turjumayo labadan luuqadeed uu kala turjumayo labadan ilbaxnimo uu kala turjumayo inuu labadaba horta xog fiican u ka haysto tusaale ahaan hadduu carabi wax kusoo turjumayo dhaqanadii carabta iyo mataqaanay sooyaalkii carabta waa inuu qofku wax ka yaqaano luuqadan kale ugu turjumaya afkiisaana inuu wax ka yaqaano waa qodobka kowaad weye luuqadii isagoo si guud u garanaya haddana dhaqankii oo markasta dhaqanka waxaan yacnii u keenaya waxa weeyaan dee luuqadda iyo dhaqanku waa laba shiiyo aan kala maarmin oo markasta isku xidhan marka qofkii siduu luuqadda u yaqaano dhaqankii oo shaygan labadan luuqadoodna waa inuu mataqaanay qofkii uu kala fahansan yahay oo mataqaanaha wado haddii markaa uu qofkii kala garanin labadaasi caqabad bay ku noqonaysaa waayo waxaa dhici karta qofkii haddaan maanta anigu luuqaddii aqaano oonan garanayn dhaqankii luuqaddan wax ka soo turjumayo caqabad bay ku noqonaysaa ama caqabad wax ku noqonaysaa dadkii akhrisanaya hadhow caqabad bay kala kulmayaan marka caqabad wax weyn labadii qof ee labadii luuqadeed qofku turjumayey hadduuna si fiican u garanayn caqabad bay ku noqonaysaa oo xaggii aqoontaa marka qodobka labaad oran karna caqabadaha waxa weeyaan inagu markaynu soomaaliga eegno erebixinta erebixinta af soomaaliga waxaa laga yaabaa markuu qofku turjumayo xogaha la xidhiidha dowladnimada iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha af soomaaliga inuu uga waayo erebixin badan oo qofku ictimaado waayo qof markuu wax turjumayo wuxuu u baahan yahay erebixin yaroo koobanoo uu sidaa ku turjumo u baahanya laakiin hadduu qofkii tusaale ahaan u baahdo in halkii erey uu ku sharaxo intaasoo af soomaaliga de caqabad bay ku noqonaysaa oo waxaa dhici karta laba biijoo luuqad kale ku qornaa marka af soomaaliga u turno shan biij inay noqdaan dawayna dhacda marka dhinacii erebixintu qofka caqabad bay ku noqon karaa af soomaaligiiniyo aan fadhiin iyada lafteeda waa caqabad qodobka kale ee caqabada ku gadaama waxayadna ka mid odhan karno xaggii mataqaanaayay qofkii markuu uu waxaan jirin innaga taageero dowladeed tusaale ahaan oo kale caalamka si guud markaan eegno qof markuu wax turjumayo inta badan hay-adaa la wareega ama wasaaradda waxbarashada oo kale ama mataqaanay kuwaasaa iyagu dad gaara u sameeya dee dad bay soo xushaan dadkaasa wax turjumo iyagana lacag lagu siiyaa dowladda markaa dayacdu bulshadana gaadhsiisa inaga laakiin ka soomaali ahaan si guud markaad eegto dad ma jiraan yacnihii arrimaha oo qaabilsan oo qofkii xilligan uu wado ee wax turjumayo ee wado yacnii fangaranaya markuu sheegi soo saarana fangaranaya marka dhalinyaradeena iyo dadkeena si guud caqabad bay ugu noqotaa markaa wax soo saarkiisii ama hakranaya oo mataqaanaya caqabad ku noqonaya qodobka u dambeeya isleeya caqabad buu ku noqon karaa turjumaada ama caqabadaha lagala kulmi karo waxaa ka mid a dadkeeniyo alxamdulilah imikuu soo fahmayaan aan qofkii dee la fahmayno u arkayaba inuu mataqaanaya imika su-aalaha ugu badanka la weydiiy waxaa ka mid a qoraalka la aaminsan yahay inuu ka qiimo badan yahay inuu qofku wax turjumo waxaa lagu odhanaya intaad buug hebel soo qaadaad sida turjumayso maxaa kuu diida inaad adigu wax qorto dadkeennii sidaa qoraalku uu faa'iido u leeyahay si leeg uma fahansana in turjumaaduna ay faa'iida u leedahay
marka dadkii ka dhaadhicintoodii iyo akhristayaashii si loogu sheego idilafteed wax oo dad badan ma kula fahmeen inaan anigu maanta buug turjumo iyo inaan madxanaayay buug qoraa laba faa'iido oo islaag ama kala badan bay leeyihiin laakiin aan buug qoraa kama faa'iido badan way adan anigu buug qoraa maanta wax laga yaabaa aqoontaydii intaan bartay aan anigu iskaan kanay inaan ka wato laakiin buugana soo turjumo wax laga yaabaa nin iga aqoon badnaayo intaan jiray in leeg iyenka badan ba jiray inuu madxanaay markaa isaga sheegi laftiisa sameeyo marka waxa caqabada oran karnaa iyada laftiyada qofku ku noqon karta wax weyn dadka iyo bulshadii uu qoray taasna la yaqabad kullay ku kala wajiyo waatay aad u maasan tahay hadii intaasi aanu kaga nimaadno weydiimihii sida guud ahaa runtii intaan ogahay saddex buug ayada adiga aad ku isman tahay amaba lagu tiriyaa afar buug midkood waa alifaad saddexda kalena waxa weeye turjumeed laakiin laba ka mid ah aynu si gaara diirada u saari doonaa bal buuggaad gacanta ku hayso oo ah milicsiga sooyaalkii saxaabada bal aynu isaga ku horeynay xog noocmaabu sidaa adigoo bal guud maraya buuggan waxaa la yidhahdaa milicsiga sooyaalkii asxaabtii nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa turjumaada waxa weeyaan waa laba kitaaboo aan ku sameeyey waxa loo yaqaano talkhiis ama soo koobid qofku marka uu wax turjumayo qaabab kala duwan baa qofka u bannaan oo turjumaada iyo markaad eegto wax soo saarka qaabab kala duwan baa qofka u bannaan qofku waxa u bannaan shayga uu turjumayo inuu si eeda u dhammaystiro waxa u bannaan in isla mawduucan uu ka horamay mawduuc kale xiidh la leh inuu qofkii isku geeyo oo waxay carabtu u taqaana talkhiis ama soo koobid uu ku sameeyo marka waxaa aniga xagga hoose iska raacsan turjumid iyo soo koobid turjumid keliya maaha laakiin soo koobidna markaa way la socotaa labada kitaab waxaa la keenaa suuru min xayaati saxaaba wasaxaabiyaad waa laba kitaab oo xidhiidh la weeyaan luqada carabiga ayay ku qoran yihiin waxayna la xidhiidhaan siirada asxaabtii nebi maxamed caleyhi salaatu wasalaam siiradu waxay leedahay taxanayaal kala duwan siiradii nebiga caleyhi salatu wasalam waa laga waramaa dadka labaad inta badan laga waramo waa asxaabtiisii saddex waxaa laga waramaa taabiciintiisii afarna wax laga waraba taabicu taabiciin kadibna waxa la soo gaaray culimmadii waaweyneedee imaam shaafici iyo kuwii kale ee markaa iyaguna ku xigay markaa waa kitaabka siirada loo yaqaano markaa labadii ugu mudnaayee aynu odhan karno waa kuwa siirada markii nebiga laga yimaado caleyhi salaatu wasalaam markii isaga laga yimaado waa kuwii ku xigayee ugu qiimaha badnaa turjumaadoodii weeye waa saxaabadii ragga ahaa saxaaba iyo wasaxaabiyaad saxaabadii dumarka ahaa wey marka markaa kitaabka bilowgiisii hore wuxuu igu soo dhacay inaan yacni hawsha aan galo muddo badan baan dhigan jiray kitaabka mataqaanaayo oo meelo kala duwanba markaa ka dhigan jiray dedna markaa anigoo sida u dhigta ayaan isrini muddo badan baa kitaabka dhiganaysay bal ka waran haddii aad af soomaali ka dhigto waayo inta badan masaajidda rabadaantii lagu dhigaa oo kuwii aan joogi jiray iyo kuwo kaleba mataqaana yacnihi waa lagu dhigi jiray waa dadka lala wadaagi jiray marka waxaan isiri sida muxaadaro dadka sidii loola wadaagi lahaa bal iyagoo qoraala oo qofki uu heli karo xaafada uu dhigan karo ilmihii isagoo noqono klaasadii 3, 4, 5 bal ka waran haddii uu qofkii heli karo mataqaanaya oo isagii akhrisan karo marka waa turjumaada labada kitaab ee saxaabati wasaxaabiyaad suur maxayaad saxaaba iyo suur maxayaad saxaabiyaad labadaasoon isku daray oon soo koobayo mid kasta aan qayb ka soo qaatay weeyi marka wuxuu ka kooban yahay 40 saxaabi 32 saxaabadii ragga ahaa iyo 8 saxaabadii dumarka ahaa nebi caleyhi salaatu wasalaam marka waa kuwii ugu caansanaa inta ugu badanna kutubta ku jira siiradoodana culimmada ay diiwaangeliyeenee la qoray markaa weeye marka waa kitaabka turjumaadiisa weeye waa tahay aad baad u mahadsan tahay in badan horta inkastoo in bulsho islaama nahay haddana waynu u baahan nahay inaynu helno xogta iyo qaab nololeedkii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabadiiba haddana bulsho ahaan maanta maxaynu ka kororsan karnaa bay kula tahay in aynu helno sooyaalkii saxaabada wa su-aal aad muhiim u weyaan dalolooyinka aan leenahay ay tahay inaan ka buuxsano markaan buug akhrina kadib absolutely waa su-aal aad muhiima weeyaan markii anigu aan kitaabka qorayay ama aan isku dayey fikraddu igu soo dhacday waxaan isweydiiyey kitaabkan haddii aad turjunto aad af soomaali ka dhigto maxaa laga faa'iidaya qofka turjumaaga markuu doonayo inuu wax bulsho u keeno qodobkooda wax weeyaan shaygan markaa halkii la doonaya aad keenta luuqadii ka dhigto maxaa laga faa'iidaya anigu muddo ku dhow saan odhan karo ilaa 7 sano 6 sano waa 13 ilaa iyo 19 kasoo waqtiyada intii u dhexaysay oon ilaa 7 sano odhan karo
أيان رمضان تي بان كل جسنج جري مساجد كا كتاب كان قلبك سوى الأخير جري إلا هذا ولا أخريا وضدكوا رمركي رمضان تي سوميهين أن أروتوا حلاج بضدك إن شقين تكان أروتوا ناي تكان أما مدرسة أما مسكولة تكان قلبتي مركا قلب عصر كلاج بحو إلا يا ذيك الشنطة ضدك إن تو مركا عصر كلاج بحو حي دقيستان أما تفسير بي دقيستان أما وحي دقيستان كتاب كلو علمية أما سيرو ها سيرة دلاشين عليه الصلاة والسلام يسيرين سكر دونيد أما صحابتي ها هاتو وحمرك يعني هي أحد مثلا شدة بدنو أنقرنا يو ميلك لو دودونو أنقرنا يو أو معاهد كم بديهين إن كتاب كان لقود درسيه ولا قود دكتو وضدك لا شيء درنتي وفائدة إن ما أنت لقوش عقاب أبي بكر يو أبي هريرة يو عثمان يو علي يو أصحابتي لقود هذا هبل سداسو هاسا سو كل أشياء لقاز دين دكسو قلي دين تو حاسو كسو كرية تعدوك دين تم حاضو قبطي عدوك محاض متخانة يركيد كارنت كشرتها إلا قول هذا وفائدة وأيو دكتك إن مركي إنه أجنا دي دين بينه هاي سنة إسلام بينه هاي وين أبا هن هاي daqan keenii islaamka iyo keenii soomaaliga ay iswaafaqay inaan wax badan yaani isku horkeeno wax badan oo dhaqankii nabi xadiis sallallahu alayhi wasallam iyo saxaabadiisa oo luqadeena ku qoran in la xiraa waa mid muhiim ah islaayay faa'iido ay leedahay marka faa'iido wax weyn de diinta waa la dhigtaa wax laga yaaba ilmuhu markuu dhasho soomaalida meel kasto ay joogto madrasad baa la geeyaa macad baa la geeyaa inuu diinta barto qof kasta lagu lahmiyaa qof markuu weynaado soo doonada hayo ama madqanaayay ha ku yaraado ama ku badnaaday waa la geeyaa wax weeye marka ilmihii yaraayay arabiga loogu akhriyay arabiga aan garanayn aan fahmin way wax laga yaabaa kitaabkan uu muddo horeysan dhigayna sanadkii kowaad inaan fahmi waayba oo sheekh markuu galabti ii akhriyay diina ku bixin kari waayay marka faa'iido uu leeyahay wax weyn qofkii markuu kitaabkii dhageysto inuu sagii dib iska noqon karo isagoo iska akhsan karo hata qofkii isagoo cid kale ba ka dhageysan inuu taay ku soo qaato inuu kala furan karo isagoo iska akhsan karo u fahm karo wixii looga jeeday haduu dhaw noqdo kii carabigiina madaba kun nuxurkii iyo soo koobidii aan sameeyay u fahmay haduu inuu qofkii akhsan karo ka faa'iidadaas leeyahay wax weyn qofkii inuu luqadii af-soomaaliga ku fahmi karo laba qofkii inuu si fudud ku akhsan karo isagoo cid kale inay u mariso baahanba إن سجمت خانمك أحسن كرو قطب كل وين أصحاب ديني محمد صلى الله عليه وسلم يستير هذه الدين تلوجس الجميو سيدين تلوجس وقري شريو أقنا ذيك الدوانة وقت جيني بعرس صلى الله عليه وسلم قف كي نصف ضد وكو هذا مركو كتاب كان آخره عروت يدير يا رانير يا والد كي أضيعش عدك استعان وانس لي بوكاني يعني هو أنفع يا يو فائدة يو مركو ليه قف كآخر ستين مركو آخره فائدة ويشيكرا بوكال داخذو نبضي دبعت هذا واحد ترجمي أنصوص عري labada kun iyo 2000 bishii July ayaan dabacadiisan soo saaray ee turjumaadiisu laakiin ka horaysay 2020 ay bilaabantay ilaa 20 bilowgiisi ee wuxuu ka waramayaa qaraxi loo oran jiray ilaa fan September ama hawlgalkii 12kii September Soomaalida ay u taqaano wax weeyaan sarihi mataanaha een waqtiga uu dhacay waxa ay ahayd dalka Mareykanka ayuu ka dhacay waa 2020 2001 ilaa hadda inuu marna 2020 oo muddo ku dhow 2020 ilaa 2020 sano ee qaraxu saameyntaasi qaraxa saameynta uu ka tagay waxa la yiraahdo waa kii adduunka ugu badnaa uguna weynaa weeyeen ilaa haddada jaraa'idada caalamka luqadaha kale ku qoraa ee luqadaha kale wax ku qoraa way saameyntiisa ay sheegan marka wuxuu ahaa hawlgal Mareykanka ka dhacay ma taqaanay dunida saameyn ku keenay Soomaalida waqtiga uu dhacayna aal loo hadal hayay oo la isu dhexmarayay ma taqaanay warbaahinta iyo dadka kale caadiga iyo cid kasta ka sheekaysanaysay marka waxa soo saameyn weyn keenay ay waxan isweydiinay Soomaalida waa tan jeed dhacdooyin kale wax uga ma kareebeen marka wixii baan sabab baaray internetka iyo buugti wixii baan wada eegay waxaan ogaaday marka xogta 11 September ama sarihi ma taana ina wax badan lagu qorin ama aan laga reebin marka waxaan siinay bul xogta ka waran hadii aad dadkii involved ku ahaay baaray yani sida ugu qurux badan u qoray hadii aad bala wada eegto kugu qurux badnaadana aad wax ka qortaa ma turjinto marka markii horeysay waxay la noqotay inaan ma taqaana maqaalan ka qoro maqaalkii bay la balaaday ila buug uu ma taqaana ay noqday marka buug aan doortay aan hadda ka turjumay wax la raadaa fi tariiq al adaa waxa qori wariye weyn la raadiyo Yusuf Fawda oo caana Aljazeera iyo CNN iyo warbaahinta caalamka u shaqeyn jiray waxa la raadaa waa ninka sida ugu quruxda badan qaraxaas uu go'ramay waayo muddo ku dhow 4 sano ilaa 5 sano ayuu dhacdadaasi baaray
buuga ayaan kaga warramay ee dhacdadaasi waqtigu ku guday jiray waqtigu uu dhameeyay waxa loo soo bandhigay oo lacag ahaan loo soo bandhigay bilaayeen lacag wadamada caalamka ugu waaweyn ay u soo bandhigeen xogta inuu joojiyo waayo xogtiisu wuxuu ka warramaya ee waxa loo yaqaan investigative journalism wey ama mad khanaay ee waxa loo yaqaan baarista warbaahineed oo wariyuhu demaha xog inuu tabiye laakiin hadii wax dhacaan waa inuu ogaado sababtii iyo cidii iyo halkay ka dhaceen iyo waxyaabihiisa way marka dadkii qaraxa fuliyay iyo saameyntii qaraxaas uu keenay iyo dadka kala duwan halkii ay wax ku soo barteen iyo suuyaalkoodii iyo fikradani halkii ay ka timideen ayuu buuga marka diirada ku saaraya waa ninka sida ugu qurux badan madxanaayay u soo bandhigay marka markii horeysay documentary ayuu ka diyaariyay ilaa asan filayo anigu afar documentary baan soo tijumay buugana qaybta dambe kaga daray oo youtube-ka ku jira 2007 uu soo geliyay documentary-yadii markii dambe buuga في طريق الأداء أي مركها كرد أو كجوار مياه مركوا قرا حي وحق تي سي متخانة عالمكو ده لك كسب بلا متي لك كورة ما تي سامين تي سي يو تسيدي دون جوجل جري أي سوق رح بدل مركها وار مياه مركا بوجا أنا ودع دوين كعالم كي كتيرة وما نسيني هو بكرف عربي وكوك ما تطلب سمعي لك دكتور سمعي لك اللي جوهري كرو مركا وار وطيب عبد السقاد يضم هاتن تحي and بوجن and فرنتي حق توجسيدو and waxa een hawlgalkani iyo qaraxyadani masuuliyadiisina ka dambeeyeen dusha loo saaraya kooxda Al-Qaeda ee Soomaalideena sheekada ku tiri kuteen oo runtii aan cadeyn lahayn oo inta badan ay sheegaan ba jirtaa oo ah in Mareykanka laftirkiisu is qarxiyay oo ay iyagu ka dambeeyeen qoladaniina markaas Iraq weerarkeedii loogu xalaashado Al-Qaeda qoorta loogu suray arintaasi sidee buug ugu hadlaya Soomaalida kaliya ma qabto in Mareykanka ku dambeeyay laakiin aqoonyahanada badan baa wax qabaan in qaraxa Mareykanka ku dambeeyay Yusuf Ford uu ka warramayay wuxuu leeyahay madaxweynaha Ruushka iyo madxanaay qaybtiisa warbaahinta gabadhii uu qaabilsan sanad loo jeeyay Condoleezza Rice iyo madxanaay ninkii aqalka cad masuulka ka ahaa oo isagu laftiisa aad u wareystay xogta yaani qaraxa waxbay ku ogaayeen qodobku isagu xoojinaya ay kalna wax weeyaan oo ka oranaya waxa ka dambeeyay nimankii Al-Qaeda oo badxanaay ninkii loo oran jiray Osama bin Laden Khalid Sheikh Mohammed yeen loo oran jiray isagana madxanaay nin la soo oran jiray magac kale haa iga baxsaday saddexda nin ba ragii ka dambeeyay marka waa laba aragtiyood oo jiro oo isaguna de intaba uu maray wadamo kala duwan oo bariga dhexe iyo Mareykanka iyo wadamada caalamka u badan ayuu muddo laba sano dhex beerisanay oo dhacdada baaray meel kastana uu maray cidda kastoo ay ka gashanay oo la fariistay marka labada aragtiyood buu jiraa in Mareykanka uu ka ogaa iyo in Al Jazeera ay sida tooska ay ka dambeysay iyadoo marka hawlgalka iyo fulintiisa iyo xeed ahayd sidoo kale waxa jiray inay jiraan dad maal gelinayo oo hawsha wax ku bixiyay dadkaana wax ku xusaya in Mareykanka laftiisu deew qayb ka ahay maalgelinta iyo madxanaay fulinta iyo isku dubaridka iyo hawlaha qayb in ay kula xayeen marka isagu labada aragtiyood buu soo bandhigayaa wuxuuna ku saleynayaa marka waqtiyada kala duwan ee uu baarista sameeyay xogtii uu helay iyo sidii madxanaay u xayeen buugaas faa'iido u warramay اسبوعك يشوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها